السلام عليكم ورحمه الله وبركاته مرويني مدن الكسو دواده وربحي دلك يدي بده من سو غاري وركعا وحاسي ودي جيري اني هو اخني اني هو احمد كعبدي يعني هو خضر عبد الله قدبدا كلا دوون اي وركعا كو داوانيسان وها كاميد اه وفتيغا بلارن اي كسوده هيئه قيمته مامول وناغا افريكيا اي مايب يا وريد دلك كودا حوليس شقه دولها جات اي كاميرون ايا شغي ان اس كغاشان بوريسانيان لا دغالنكا اوروكا بوكو حرام weftiga ka socda maab ee boqoshada ku jooga jamhuuriyadda Djibouti ayaa maanta gaaray rugta ganacsiga ee Djibouti iyo banka dhexe ee Djibouti waxana weftiga kulamo uu halkaas ku la yeeshay xafiisyadaasi mas'uuliyiinta ka hawlgala weftiga maab ayaa dalka boqosho shaqo ku jooga waxana boqoshadani labadani xarumood ay ka mid tahay boqosho hawleed oo ay ku marayaan dalka oo dhan waftigu waxa ay gaadheen rugta ganacsiga ee Djibouti halkaas oo ay kula kulmeen mas'uuliyiin kala duwan kulanka ay yeesheen waftiga maayeb iyo mas'uuliyiinta rugta ganacsiga ee Djibouti waxa u joogay xubiyaha rugta ganacsiga ee mudane Siciid Dalwaalis khabiiro ka tirsan ururka maayeb wajigada kulankaasi ayaa ah sidii maayeb ay u qiimeyn lahayd hawlaha shaqo ee rugta ganacsiga ee Djibouti ee xagga shaqaaburka iyo xagga lacagaha amaahda ee abuurka shirkadaha yaryar khabiirada maayeb ayaa u boqday shaqo wanaagga rugta ganacsiga ee dalka waftigu waxa uu intaasii kadib u boqday bangiga dhexe ee dalka waxaan halkaas si diiran ugu soo dhaweeyay gudoomiye Axmed Cusmaan iyo mas'uuliyiinta kala duwan ee bangiga dhexe kulanka dhexmaray labada dhinac waxa ay ka wada hadleen hawlaha adeegyada kala duwan ee bangigaasi iyadoo looga macni bixiyay hawlaha u hirgalay iyo qaybaha kale ee harsan khabiirada ka tirsanaa waftiga maayeb ee uu horkacayay Joseph waxa ay si aad ah u soo dhaweeyeen dadaalada mas'uuliyiinta kala duwan ee jamhuuriyadda Djibouti khubarada afrikaanka ah ee ka socda maayeb ayaa wali ku guda jira la kulanka mas'uuliyiinta hay'adaha dawladda waxaana saaka waftiga maayeb uu la kulmay xogiyaha guud ee wasaaradda maaliyadda waxaana intii kulankaasi lagu jiray xogiyaha guud ee wasaaradda maaliyaddu uu ka macna bixiyay talaabooyinka iyo xeerarka loo codeeyay ee miisaaniyadda 2015 ee wasaaradaha waxaa kale oo kulankaasi lagu soo qaaday qorshaha 5 sano ee horumarka iyo waliba mashruucyada horumarineed ee hor u dhiga bulshada ee xukuumadda ku tallaabsaday muddooyinka u dambeeyay waftiga maayeb ee Afrika iyo waliba shakhsiyaadka caanka ah waxay intaasii kadib kula kulmeen macadka daraasadka iyo diblomaasiyadda qaar ka mid ah ururada bulshada rayidka ee magaalada madaxda gudoomiyaha ergada maayeb Joseph waxa uu sheegay in ay farxad sharaf ay ku ladantahay u tahay in ay la kulmaan qaybaha kala duwan ee bulshada reedka si looga arinsado buuxi xalinta caqabadaha hor yaruura horumarka bulsho dhaqaale ee dalka waxa kale oo ka waramay boqoshadiisa oo ah buuxi horumarinta nolosha dadweynaha haddaba si aan wax badan ugu ogaano hawlaha kala gidisan ee maayeb ka wado dalka waxaa maanta shir saxaafadeed qabtay gudoomiyaha guddiga qaran ee maayeb mudane Cabdul Qadir Ducaale Waciis waxaana ka mid ah hadalkiis waxaan ku horeynay chamber de commerce-gana dariiqo waa dariiq mid oo waxa la weydiinayo markii la fariistay iyana arrimaha chamber de commerce-gu ay ku shaqul leeyihiin oo arrimuhu haweenkuna iyo dhalinyartuna ay ugu horeeyaan oo la weydiinayo sida ay uga qayb galaan go'aanka mushtariga iyo dhaqaalaha dalka iyo iyana laga sheekaystay markaa dambeyd haddana waxaan u tagnay Bank National-ku sida uu u shaqeeyo iyo xiriirka ka dhexeeya dadka commerce-ga oo ay ka mid yihiin haweenka iyo dhalinyartu iyo iyaguna ka mid ahaa arrimaha laga sheekaystay waxa kale oo u tagnay wasaaradda maaliyadda iyo dhaqaalaha halka iyana madaxdii sarsare ee wasaaradda iyo iyaguna diyaar ahaayo halkaan soo dhaweeyay iyagana sidii aan filaynay oo kale su'aalaha sidanba maanta oo kale aan uga sheekaysanayno oo kale ayaa loogu sheekaysay ugu dambeystii waa anaka imika nila joogna waxaan ku faraxsanahay haweenkan faraha badan leh iyo dhalinyarta nila jooga iyo sida imika wada hadalku uu inoogu socdo waxaan inoo sheegayaa birritoole kolka laga bilaabo waxaan u kacaynaa dasiriyadii dibadda halkaa baan iyagana dadka dawladda u shaqeeya kuwa iskooskaga shaqaysta ururada haweenka ururada dhalinyartu ay leeyihiin iyaan haddana hadduu alla yidhaahu halkaa kala sheekaysan doonaa halka kan baan hadduu alla yidhaahu aan ku soo noqon doonaayo wixii ay arkeen inta ama ay maqleen iyay halka kan ku diyaarinayaan
nimanka kan iyo haweenka kan martida inoo ee inala jooga marka dawadeed ayay dedelkoogi ay ku noqon doonaan waxa la ino soo diri doonaa wixii talee ay soo jeesheen la bixiyay iyada de la ino soo diri doonaa haduu alla jiraa wararka kale ee dalka naga soo gaarayna waxaa kamid ah waxa dalka Mareykanka laga soo gabagabeeyay barnaamijka lagu magacaabo Yelly Fellowship kaas oo lagu martay qaado hoggaamiyasha mustaqbalka ee Afrika tiradan 11 dhalinyaro oo reer Djibouti ayaa ka qayb qaatay barnaamijkaas oo hindisiisa iska leeyahay madaxweynaha Mareykanka Barack Obama iyadoo ay la xidhiidho horumarinta dhalinyarada dhalinka kala socota dalal ka tirsan qaarada Afrika ayaa tababar ugu soo gabagabeeyay jaamacad ku taal dalka Mareykanka hindisaha tababar u fidinta dhalintaasi waxaa hormuud ka ahaa madaxweynaha dalka Mareykanka Mr. Barack Obama waxaana dhalinyaradaasi ay qaadanayeen muddadii ay ku jireen waxbarashada lacagta borsiga hawlahani lagu gacan qabanayo dhalinyaradaasi ayaa bilaabmay sanadkii 2012kii tirada ka qayb qaatay tababarkaasi ayaa dhan 500 oo arday ah halka 11 ka mid ah ay ahaayeen reer Djibouti tababaradaasi waxaa jamhuuriyadda Djibouti ka maamulay hore soo galay afar qof oo ah Nuura Cabdi, Aadan Duksi, Waabiri Umar iyo Saalax Cali waxaana sanadkan la soo afjari doonaa tababaradaasi loogu talagalay dhalinta ka kala socota dalal ka tirsan qaarada Afrika xarunta caafimaad ee gobolka Tijara ayaa baryahan dambe kordhisay adeegyada caafimaad ee bixiso waxaana halkaasi ku soo kordhay adeegyo tayaysan oo run ahaantii dadweynaha reer Tijara ay ku reeyeen waxyaabaha cusub ee xaruntaasi ku soo kordhay waxaa ka mid ah qaybta daweynta xanuunada maskaxda iyo weliba cilmi nafsiga ama psychologyga loo yaqaan xaruntani Tijara ayaa xoojisay waaxda degdega ah iyada oo kor u qaaday tirada iyo tayada baabuurta fuliya adeega gurmadka arrintaasi waxa ay si aad u soo dhaweeyay dadweynaha ka fog magaalooyinka waaweyn ee gobolkaasi madaxa xaruntaasi caafimaad mudane Daa'uud Cabdulqaadir oo wareys la yeelana waxa uu tilmaamay in waxqabadkaasi uu la xidhiidho hawlaha kor loogu qaaday caafimaadka dadweynaha reer Tijara waxaana mahadnaq ballaanan soo jeediyay shaqaalaha ka hawlgala halkaas oo ku tilmaamay muwaadiniin dadkooga oo damqada wasaaradda caafimaadka ayaa muddooyinka ugu dambeysay ka hirgelisay gobollada dalka gudihiisa barnaamijyo lagu ballaaninayo caafimaadka gobollada gobolka Tijara ayaa baryahan dambe dhismiyo xoogan ay ka socdaan gaar ahaan goobaha loogu talagalay dalxiiska ama nasashada waxaana arrintaasi ka mara kacaysaa horuu socodka dalxiiska Tijara iyo dardargelinta dhismayaasha loogu talagalay in lagu kasbado dalxiisayaasha waatan qormo ka hadlaysa dhismayooga ka socda gobolka Tijara waxaana inoo soo jeedinayaa wariye Maxamed Abdiraxmaan gobolka Tijara ayay ka socdaan dhismooyin cusub goobaha qaar ee bulshadu ku nasato isla markaasina hawada ku qaadato ayay dhismooyinkaasi laga wadaa waxaana hawlahaasi la bilaabay bishii May waxaana la dhammaystiri doonaa dhammaadkan bishan uud ee aan ku jirno waxaana gaar ahaan laga bilaabay mashruuc dhismo ah xunbuurta magaalada cad ee Tijara gaar ahaan goobta ka agdhow badda agteeda oo loo bixiyey korniish hawlahaasi shaqo iyo habsami u socodkooda waxaa kormeer jooga ku haya mas-uuliyiinta gobolka goobtaasi hawlaha dhismo ay ka socdaan ku taala badda garabkeeda ayaa laga dhisayaa goobo ay bulshada reer Tijara ay hawada iyo naacowda badda ay ku qaadan lahayn waana qayb ka mid ah mashaariicda laga dhaqaajiyey gobolka Tijara ee lagu gol leeyahay in lagu qurxiyo bilicda magaalada cad gobolka Tijara ayaa ah mid caan ah oo lagu yaqaano in uu leeyahay goobo dalxiis ah oo sanad walba soo dhaweeya malaa'in dalxiisleyaal ah oo ka kala yimaada dunida daafahiga iyaga oo ka faa'iideysanaya fursadaasi mas-uuliyiinta magaalada cad ee Tijara ayaan waxba la hakran si ay u wanaajiyaan bilicda goobahaasi dalxiis iyaga oo ku sameeyay dayactir meelaha qaarna dib u dhisay waxaa sidoo kale ay casriyeen goobaha taariikhiga ah ee gobolka Tijara uu leeyahay shaqaalaha saaran dhismaha mashaariicdaasi ayaa had iyo habeen ay kormeer jooga ku sameeyaan mas-uuliyiinta gobolku prefect gobolka Tijara Cabdulmalik Maxamed Banuuta oo ay weheliyeen kalkaaliyeyaashiisu ayaa gaaray toddobaadkan goobahaasi si ay u soo eegaan habsami u socodka hawlahaasi shaqo waxaana halkaasi laga siiyey macno dheeraada oo ku saabsan hawlahaasi dhismaha la dhisayo iyo waqtiga la dhameystiri doono intaba prefect oo aan wareysi kula yeelanay xafiiskiisa ayaa sheegay in qaar ka mid ah mashaariicda laga hirgeliyey gobolka Tijara uu ka mid yahay mashruuca lagu magacdaray Corniche oo
ka qayb qaadanaya bilicda magaalada cad waxaana sidoo kale mashruucani u soo gelinayaa bulshada reer tojara in ay si nafis ah uga faa'iideystaan naacooda badda marka ay soo gaaraan goobtani koqniisha mashruucan ayaa sidoo kale soo jiidanaya dalxiislayaasha sanad walba soo gaara gobolka tojara hawlahan oo muddo dhowr bilood ah la socday ayaa la dhammaystiri doonaa bishan dhammaadkeeda waxaana mashruucani aad u soo dhoweeyey islamarkaasina ku faraxsan bulshada reer tojara isla gobolkaasi tojara waxaa kaloo ka socda dadaallo kala duwan oo looga hortagayo haraadka islamarkaasina waxaa halkaasi ka socda mashaariic horumarineed oo kala gedisan wasaaradda beeraha ayaa halkaas ka hirgelisay kayd biyo oo weyn oo xoojinaya soo saarka beeraha iyo mashaariic kale oo kulaman qormadan waxaa soo diyaariyey axmed xumad maxamed shaxim iyo saciid dambiyo oo ah wariyaha gobolka tojara erteedeeda u fadhiya waxaana soo jeedinaya mar kale wariye maxamed cabdiraxmaan muddo dhowr sano laga joogo gobolka tojara ayaa si gaara ugu baydhay in la labajibaaro islamarkaasina la horumariyo howlaha wax soo saarka beeraha taasi oo lagaga hortegayo saboolnimada la soo dariista dadka reer miyiga sidaasi darteed waxaa lagu dhaqaaqay wax soo saarka biyaha dhulka hoostiisa ku jira taasi oo iyaduna looga gol leeyahay in lagaga hortago haraadka tan iyo dhowrkii mashaariic ee 2009kii maamulka mashaariicda ee wasaaradda beeraha biyaha taranka xoolaha iyo khayraadka badda ayaa ka hirgeliyey gobolka tojara dhowr biyo xireenno ah si ay u horumariyaan nolol maalmeedka beeraleyda barnaamijkaasi oo iminka la gabagabeeyey ayaa si gaara u khuseeyey dhowr degmooyin oo gobolkaasi oo kala ah andaba madguul dhay iyo balagaarkeeda waxaa sidoo kale ka mid ah degmada dorra otcoy randa makarasu oo ay ka faa'iideysteen dad tiradoodu dhan tahay 54,000 oo qof barnaamijkaasi ayaa run ahaantii suurageliyey kor u kaca biyaha keedka ku jiray oo aad u kordhay waxaa sidoo kale mashruucaasi uu suurageliyey dib u soo bax duugii hore la waayey biyo la'aanta awgeed mashruucaasi ayaa baahi tiray dadka reer miyiga oo waqtiyo qaar biyaha u duulan jiray meelo ka fog goobaha ay degan yihiin agaasimaha waaxda maaraynta mashaariicda ayaa sheegay in ay barnaamijyada noocani oo kale ay yihiin kuwa dadka reer miyigu lagu horumarin karo nolol maalmeedkooga wax soo saarka biyaha dhulka hoostiisa ayaa fududeeyey in dib loo ambaqaado howlaha wax soo saarka beeraha oo suurageliyey in ay dib u soo baxaan xaweeshka amba khudaarta waxaana howlahaasi ay ka jiraan buuri qaar ka mid a degmooyinka gobolka tojara oo u suurageliyey beeraleyda in ay ku noolaadaan 210 hektaar ayaa laga faa'iideystay oo loo qaybsay 400 oo beer ah sida ay sheegeen agaasimoseedka horumarka miyiga howlahaasi ayaa suurageliyey wax soo saarka wanaagsan ee xaweeshka sanadkan oo dhan agaasimaha gobolada oo aan wareysi la yeelanay ayaa yidhi goobahan buuraleyda ee gobolka tojara ayaa ah gobolada ay ku wanaagsan yihiin wax soo saarka beeraha si laakiin waxa ay beerleydu ay u baahan tahay in la gacan qabto si ay u horumarin lahaayeen wax soo saarkooda dhinaca beeraha geedaha timirta shigaaya ay ku yaalla gobolka tojara iyo ambabu waxaana geedka timirta lagu garanayaa faa'iidooyinkiisa waana geed muhiim ah dhinaca nafaqada iyo xagga bulsho dhaqaale intaba si loo dhiirigeliyo hindisaha noocani oo kale ayay xukuumaddu dhaqaajisay muddo dhowr sano laga jooga mashruuc ballaaran oo lagu horumarinayo hawshaasi waxaana si guud ahaaneed loo dardargelinayaa barnaamijkan sugidda dhuuniga